doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ka soo galay gobollada waqooyi ayaa arbacada maanta lagu qabtay magaalada muqdisho gaar ahaana xarunta dugsiga tababarka ciidanka ee jeneraal kahiye kursiga koowaad ee doorashadiisu qabsantay ayaa ahaa hobl 186 waxaana ku guuleystay maxamed cali xaga oo 4 sano lasoo dhaafay ku fadhiya kursigan waxaana doorashadii dhacday loogu codeeyay cod gacantaaga kadib markii uu goobta ku tanaasulay musharaxi kale ee la tartamayay 267 xildhibaanseyne maxamed caamir oo hore ugu fadhiday kursiga ayaa ku guuleysatay mar kale oo iyadana loogu codeeyay cod gacantaaga kadib markii isla goobta ay ku dhawaaqday in ay tanaasushay haweeneedii la tartamaysay doorashada kursiga tirsigiisu yahay hoob 206 waxaa ku guuleystay xildhibaan cadnaan cismaan cilmi boqore oo ku fadhiyay kursigaas islamarkaana waxaa loogu codeeyay cod gacantaaga kadib markii mar saddexaad uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa kursiga ugu dambeeyay ee doorashadiisu dhacday ayaa ahaa hoob 206 waxaana cod gacantaaga loogu codeeyay cabdiraxmaan maxamed cumar iyadoo tartanka ay ka hadhay buuxa maxamed cismaan oo markii hore ahayd musharaxad guud ahaan doorashada maanta ka qabsoontay xarunta dugsiga tababarka ciidanka ee jeneraalka ahiya ayaa u muuqatay inay ahayd doorasho habkeedu ahaa mid aad u fudud islamarkaana uusan jirin tartan xasaasi oo dhex maray xubnihii tartamayay iyadoo markii ay soo ilaatay kadib uu goobta bannaanka ah warfidyaanka kula hadlay gudoomiyaha guddida doorashooyinka gobollada waqooyi waxaana uu sheegay in doorashooyinku ay ku soconayaan sidii loogu talagalay islamarkaana maalmaha soo socda sidoo kale ay qabanayaan kuraas kale waxaana uu caddeeyey rajo wanaagsan ay ka qabaan in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ee soomaaliya ay ku soo idlaato waqtigii loogu talagalay sida uu hadalka u dhigay guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu goobjoog ka yahay hoolka jeneraalka ahi ee magaalada muqdisho 4 kursi oo ka mida kuraasta beesha ciise ayaa halkan lagu qabtay si qurux badanna way u dhacday alxamdulilahi rabbil caalamiin doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa dardar xooglana runtii way ku socotaa maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonaa 100 kursi haddii ilaahay idhaahdo jadwalkiinu loogu talagalay waxaa nooga hadhay 22 maalmood waxaan ku dadaalaynaa 175 kursi ee hadhayna inaan ku soo gabagabayno waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle guddigayga halkaa noo jooga oo markii ugu horreysay bilaabay sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu iclaamiyey deegaan doorashadii labaad oo ka bilaabmaysa magaalada Baraawe waxaan ku boorinaynaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo guddiyadayada doorashada dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqsale usoo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanayo haddii ilaahay idhaahdo biidnillaahi tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu talagalay sida imika u socoto jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa dardargelin iyo xawaaro sare ayay doorashadu ku socotaa waxaan ku boorinaynaa qoondada haweenka ina aad iyo aad loo ilaaliyo oo beeshii 3 kursi leh 1 kursi ay haweenka u xidhaan mas-uuliyaddaana waxaa qaaday oo mas-uuliyadda leh madaxweynayaasha dowlad goboleedada guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa ugu fiican oo wada qoondada haweenka meel aad iyo aad u sareysana marinaya inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay qoondada u ilaaliyaan haweenka xaqooda idaar usmaagane wararka laantaabka Soomaaliga ah CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland